waxaanad ahayn markaad isku sheegto wixii aad ahayd un baad soo baxdaa. Marka sheekadan, sheekadii caankan kula baxee bayloodkii qaranka, oo biyo dhaaminayay sheekawada, sheekadaas cilmi ayay ku fadhiday. inkastoo markii dambe ceebteeduna ka dhaxay oo dee tanagiiyo biyihiiun laygu qabtay, billada beenbeen aan samaysto intan biyoolana waana. Laba gabdhood baa ii yimid, waxaa la yidhi bal iska waran, waxaan yidhi waa nabad, seedii baridaydansa waa sii jilicsanay, iyadaan ilaba socon. Intay ku garan maynaa lay indhaha miyaad ka bogtaan billada maanan arkaynba, maya waan arkaynaa billada, ee billa caleeg magacaabaa lay. Waxaan ahay nin balaaye ah, boqol nino warma haysta, biyaha u kaban maayabaan. Berigii carabtu yuhuudda ay burbusheen anaa keenay balaayinkii baarleef ay ku jabsheen, weerarkii barqadiina baylood baan ka ahaabaan. waxaa aad moodi bidaartan ceel baasiinoon xukumaaya baa bumba ay ku fideen. haddii ay bug tiraa dunida eebba ballaashay way bas beeli lahayd, anigaa ka badbaadsho ku biimeeya naftaydoo baaruuddii qarxanaysa iga leeftay bartaabaan. biladahan arkaysaan ha u qaadin bilaasha, waa baawaraan dadka dheera. bayruud baan deganahay, jarmalka barigaa booqasho aan ku maraayay, shalay goor barqinkii aan ka soo duulay barliin, boqorka feerka adduunka iyo cali kaley baan ballannay, baan bisha tanaan ciyaarayna. markaasmaadaa cali kaley la feertamaya, dowladday bariday oo tidhi barihiisii ha la raajo. umaadaa wax baray, aan ii ahaa nacam. kolkaasaa la yidhi, waxaan ku weydiinay haddii nin qiimahaale ad tahay maxaa b b c-du kuu sheegi wey, kuu sheegi weyday. waan ka xumahay baan, wariyihii baa ka bukooday, ayaa ka bukooday. horta badanaaba hadlaha uma baarajirtaya haye, bikoos haddii aan la hadla way caashaqayaan, bad laakiin adiga una bona fartuumo waan iskaa baraya. waxaa taa ina nasiib bala, waxaan ahay nin balaaya, boqol ninoo warma haysta, biyaha u kaban maayo. berigii carabka yuhuudda ay burburseenna anaa keenay balaynkii baarleef ay ku jabsheen, weerarkii barqadiina baylood baan ka ah. waxaa aad moodi bidaartana ceel baasiinoon xukumaayabaa bumba ay ku rideen, haddii ay bug tiraa dunida eebba ballaashay way bas beeli lahayd, anigaa ka badbaadsho ku biineeya naftayda, baaruuddii qarxanaysaa iga leefta bartaa. kaa yusi may ahayd alele waa kaa muuqata ye biladahaan arkaysana ha u qaada bilaash, waa baawaraan dadka dheera. ma garan haye, bayruud baan deganahay, jarmalkaa barigaa booqasho aan ku maraayo, shalay goor farqinkii aan ka soo duulay barliin. ya salaam, waa wadaysa khabarkani shalay goor farqinkii aan ka soo duulay barliin, boqorka feerka adduunka iyo cali kaley baan ballanay, bisha tanaan u ciyaarayna. anigaa cali kaley ballamay aniga dowladday bariday oo tidhi barihiisii ha la raasho, ninkii waxbaray ha la raadiyo, anaa waxbaray cali kaley. aniga lafteedaa baray. oo haddaad nin buruug iyo burjigaala tahay, maxaa taala biyaya bistaa hooska liyo? dee taariikhdaydii baa badatay u baashash qaadin la waayay. waxaa la yidhi dharka ha lagu qoro, markaasaa la yidhi muxuu dabku xidhan. hadday taariikhdaadu badatay oo adduunku dhan laga baahay, maxay b b c-du u sheegi weyday? wabson wariyihii baa ka bukooday. gabdhihii beenta aan u sheegay baan yidhi waad casuumantiin intiinaba, casuumaddii iyo waxaa isku beegnaan u tanagiisida ayaa iska soo horbaxay. waxaa la yidhi allah, hadda kani waa bayloodkii qaranka ka biyaha shubayaan. kolkaasay tii kalena tiri allah, waa barihii dunida kan biyaha shubayaan. waxaa la yidhi waryaahe, daarahaagii badnaa mabeed bay noqdeen oo maxalaa bas ku jiro, miyay kaa burbureen? shaqadu way badan tahay, biyoolaa loo rogay maantaba. dee biyoolaha lama diidin, maxaad beenta ka doontay baa lii. been ma sheegina brofesor cilmi loo cudurka baari yaqaan yaa bil fasaxa aan ka qaatay, laba bilood iyo dhaami jirkaagaa u bartay howlahaa badani, buu warkiisi ku banyaasho naftaydaan baanana yaabaan. calaa kulli xaal, wuxuu ku soo hoobtay tenegii iyo akada looba iyo gabdhihii isarke, halkaasaa arrintaydii ku burburtay. taas baa markii hore waxay ka bilaabantay, waa kan haweenkan soomaaliyeed sidaad caadooda uga taqaaniin, iyaga oo aan waxba qabin ayaa kuwa kale u sheekeeyaan oo la yidhahda xanuunadanaa ku haya, waris kuma haysid, baryahanba waa lagu dhamayaa, waad sii guraysaa, labadaadii indhood caadi baad moodaysaan, qaar baa sare u baxay, waxaasaa loogu sheekeeyaa.
way ku imanaysaa waxay ku leedahay waxba kuma nooli waxba kama taagin kolkaa tiraahda naa waxma qabtidna waxay ku odhanaysaa ninkaas iga naxay labadayda inay doonin kumii qiyaasan yihiin bay ku odhanaysaa naa waa sidii ilaahay uu abuuray bay ku taagan yihiin kama dhaadhicin kartay adoo wixii yeela mooyaane tee markaasaa arrintii kolkaa muddo sidaa aniguna nin iska dan yara ayaan matalay ayay islaantii waxay tidhi qaalibow deyrta caana qaboba ilmihiiga qonay xilligaa qubanayay quruunihii yeelay waxba qalbigayga ku dhehan oo wax qudhaanje la moodo quuta quuda afkeedlaba sidaa ee qurqursa dee dibi geesa qaroofan iyo orgi aynu qalloo qurbaan aan u samayno qaraarkana way jecel yihiine jawaan qaada u keen bayt warraxaantu qayilaad weyda waxaan idhi horta qurumahaagani waa mid qaraad oo iibaankii laga qaaday haddaad ciidda u qoshto quraac looga sameeyo qadadiina cirkaa iyo qoraxda loo kariyo naama quruunaana dhergayn inuu qatan baad aragtay ilaahay qaadirsana inta ceelka qadhaar biyaha geelu ka qaada quudka aad ka cuntahay dee mar haddii aad ku qancaynin oo aad ku sii qallalayso maxaan kuu qaban anigu waabay gilgilatay ha gilgilan baan idhi dibi geesa qaroofane qaaradaba kuma noole quruumahan aad ka hadlayso orgigii qoorta casaa bal ha loo qala maanta kolkaasay qabowday way tihi jawaanka qaadka ku dar isna waan ku daray baan idhi intii markii la isla bugaahay dee anugu wax cunaya ma ogee ayaa laygula soo kalohay la soo noqotay waxay tidhi wadaadadii baa sahlan ay war weyn baan caawa sidaa ruuxaantii jinka oo dhan raggoodii u sarreeyey ayaa reerka dul jooga bay tidhi fuquus raaga afquur ragaad been kuma rayste raggii raanta lahaa iyo raxan bay nala joogta bay tidhi kolkaasaa inama ruuxoodii baad aragtay mise reenkoodii baad maqashay kolkaas maya ruqyadii caanka ahayd baa saddex goor faalka rogta bay tii oo inta ay rax ka siisay waxa ay tii rati weyn qalo oo rimadow ku sadqeeyay ragguna yaanu afsaari caruurtana yaan laga raacin ka fogeeya raqda keligaa raramso intaad ruuga u aasto ha ka reebin qaniiyo ra'yigaaba iga siiso rugeeyo loo noqon maayo bay tii dhammee keligeed awarkii ayay tii waa inaan anigu dhammaystaa halkaasaa ruuxaantii iyo qadadii isla martay iyo awrkii islaantii kolkaasaan idhi aniguna kolka deejimin waxana isku rida inaad isku ridid wax kaloo ku dawoobaysaa ma jira mar haddii radigii reerku ku guuraya loo soo jeesta waxaan idhi ruuxaanta midka weyn ayaa reerka dul joogta kolkaasay tiri kuwa xaggee ka yimi kolkaasaan idhi rujiye ribdhaye rakibe rah waraabshe rerankii ku gamle weligii raaxa maseexde warankiisa rideeye rubada beerka ugu jiida kabare iskula dhuunta isha raariciye wallaahi waa raaga bidaar oo riiraashna uu la socdaa waa raggiiba waa idil yahay baan idhi waa intii rooga taqaana alla maxay baa rawaxsheen ruunna way cabayaan baan idhi waa inaan raalli gashaan kolkaasaan idhi ayaa tidhi war maxay raadinayaan ruqyay ka maqleen ratigii la qalayo raadkeenay gurayaan wayna raadinayaan baa ilaa waadigii dhowr baa la qalayaan kuwiina way soo xaadireen baa markaasay tidhi waryaah warba ragga la hadal waan idhi debilan rogaal celiyo mar labaadna arrinka ku jiido war maxaydu rabtaan ra'yigiiba way bedeleen baa ratigii waan iska dhaafnay islaantaanu rabnaa ayay isku raacsan yihiin markaasay shalmada tuurtay cimaamada tuurtay ayay tidhi waryaah waa ninka quruumihii i ruxaayay iyo ruuxaantii way iga guurtay reerka waan dhaqayaa war la dagaala ragga bay tii la dagaala ragga halkii ayay islaantii ku waantowday oo ay ku soo joogsatay.